هذا عمود فونديشن هو ده برنامج كده سنه لها 2 مليون ميلس هي ديغانه ده جوبل كسناك وحي كبلو ده ديق داسي او ديق لو تر غلي بشه بركيسن رمضان dadkaas dayarta ay ku gaarsiinayso deeqa raashin oo kala duwan waxna ka mid ah deegaanadani hay'adda Amud Foundation ay gaarsiisay deeqdan raashimada ah deegaanada Masle Sincaro Hulul Godheli Fadhiyar iyo Waliba Faragud oo wareena deeqdan raashinka ah ee hay'adda Amud Foundation ay u talagashay deegaanadaasi waxa ka warbixiyay Cabdiqani Maxamed hay'adda Amud Foundation maanta waxa ay joogtaa gobolka Sanaag oo ay ka dhex furayso barnaamijkii 2 million meals iyadoo ugu talagashay gobolka Sanaag kun qoys oo raashin ah oo ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan kunka qoys maanta waxa ugu horeysa aanu joognaa magaalada Farbuul iyo Sincaro oo 400 qoys aanu ka qaybinano halkana hadda aan joognaa waa magaalada Sincaro waxa ay leeyihiin labada magaalo min 200 oo qoys oo raashin ah oo ay baahida Amud Foundation ugu talagashay bisha barakeysan ee Ramadaan runtii xilligan adag waxayna halkaasi ka maagwaliyay dadkii deeqdaasi la gaarsiiyay iyo waliba mas'uuliyiin ka soo jeeda jeeda deegaanadaasi tan turooyinka Sincaro iyo Faragul waxaa noo yimi raashin dhan 400 oo qoys Amud Foundation wayna soo gaarsiisay raashinkii samafalka ahaa si fiican oo nabadgelyaha buu ku furay arrintaasi waana aad iyo aad iyo aad na ugu mahad celinaynaa waa halkan ku qaybinaya raashin ka kooban noocyadiisa kala duwan oo raashin qiimo badan ah hay-adda Amud Foundation oo hay-ad khayriya ah waxaan uga mahadnaqaynaa raashinkan qiimaha badan leh ay ku soo beegtay xilligii ku habboonaa oo ay siisay dadkii u baahnaa nuglaa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waana ku faraxsannahay markati waanu ka nahay inay raashigaasi si sharaf leh oo karaamo leh oo gobolnimo leh dadkaasina u qaybsadeen waxay khayra siiyo hay-adda Amud Foundation waxayna 400 oo qoys raashinkoodii ayayna soo gaarsiisay gurada la yiraahdo Masle oo ka mid ah magaalada waxaa maanta lagu qaybinayaa raashin ka yimi Amud Foundation oo tusaale ah qayb ka weyday gobolka Sanaag runtii waa uga mahadcelinayaa gobolka Sanaag ahaan hawsha ka wado waxaan insha Allah yana maanta lagu shii qaybin doonaa oo qaybta ka socon doonta galyaqa waxaa xigi doona meesha la yahay Hulul saas ay u socon doonta ilaa iyo garab iyo jeedada aad iyo aad baan intii lagu qaybiyay waxaan ku mahadcelinaynaa hay'adda Amud Foundation oo aad aragtaan raashinka boqolka qoys ah ee halka hortayada ay yaala oo ay u keentay deegaankan Masle waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo xilli runtii waqtigu adag yahay oo abaar adag jirto Ramadaan ay soo gashay dadkuna iska yar jilicsan yahay oo dooxooliin aan laga iibsan oo baahidu badan tahay ayay ku soo beegantay ayada aanu waxay soo gaarsiisay 100 qoys raashinkood waxa weeye waa ku mahadsan yihiin annana waa ka gudoonay deegaanku waa Masle halka waxaanu ku keenay 100 raashinkood waanu ka gudoomanay waxaanu uga mahadcelinaynaa weheelka Axmed Maxamed Ilmi Bulsho TV Elefwin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees
استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلاند.